gudoomiye ku xigeenka bankiga dhexe ee Soomaaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee bankiga dhexe ee Soomaaliland iyo bara saabka gobolka Gabida iyo gudoomiyaha degmada Togwa Jaale ayaa maanta dhagax dhigay la bangi cusub oo laga hirgelinayo dhismaheeda magaalada Togwa Jaale. Waxa hadan maanta anigu bangiga dhexe wakiilka gudoomiye ku xigeen dhagax dhigay laanti waa sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Horta jikada lacagta fadhiyay waligeedba maasaro uu fadhiyaa baadna wuu u baahan yahay iyaguna baanka way u baahan yihiin wajaale waa taala dhagax dhigay waxaa la idinku bishaareynayaa inuu degdeg idinku imanaya laakiin mid baan idinku dardaaraya waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim dhaqaalahana waa ka badh lacagtii la aaminsanood isticmaashaan shilinka Soomaaliland taasina waa arrin taabanaysa wadaninimada faraha badan leh oonu u tallaabnay dhinaca Itoobiya baanu fara badan baa ku yaala waxayna tusaysaa markaa inay magaaladu ganacsigu tahay magaalo u bisil baan inay tahay magaalo maxaan ku raadaa ganacsigeedu markaa isu furmi doono oo aanu xataa macaamil yeelan karo baananka Itoobiyaanka iyo baankan halkan ka fura oo ay noqoto meel la isku xiro oo ganacsiguna ay inagu og mustaqbalka ay leedahay berbera corridor marka la sameeyo ee dhagax dhigii laanta bank ee Wajaale oo ay muhiimad weyn u leh dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda ee gobolka ee Gabiley gaar ahaan degmada Wajaale een waxa kale oo iyaduna sharaf ii ah inaan maanta mashaariic kala duwan oo gobolka laga qabtay aynu halkan u joogno oo aanu ka nimid imika inaanu isbitaalka TB ee Gabiley qalab caafimaad oo aad u qiimo badan ku soo wareejinay bankigan wax badan buu ka tari doonaa degmadan Wajaale iyadoo ganacsatada wax badan u fududeyn doono dad fara badan oo u baahan Soomaaliland u hirgelin doona alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta halkan waxaa la dhagax dhigay laantii degmada Wajaale ee banka oo run ahaantii muhiimad gaar ah u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Soomaaliland dowladdaasa ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aanta maalin walba lacag baanu qaadi jirnoo geyn jirnay Gabiley kharash fara badan ku bixi jireen dadweynaha markaanu nidhaahno aanu u qorno jeeg ee aanu ka soo qaata nidhaahno caqabada waaweyn iyo khilaaf fara badan baa naga horiman jiray farxad weyn bay noo tahay maanta in degmadii Wajaale bangigii laga dhiso dadweynaha waxaan ugu bishaareynaynaa in ay lacagta Soomaaliland isticmaalaan maadaama bangigu uu soo degay degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan runtii waxaanu la daalnahay aad iyo aad baa idinka mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo agaasimahaba in laga shaqeysiyo laantaasi muhiim bay u tahay hirgelinta lacagteena iyo runtii muxuu ahaa iyo ganacsigaba maadaama waxa runtii ganacsiga Soomaaliland tahay bangigan ayaa kii koowaad ee laga dhisayo dhismihiisa magaalada Togwa Jaale waxaanu uu qayb weyn ka qaadan doonaa isticmaalka lacagta Soomaaliland waa bade telefishinka badda cas degmada Togwa Jaale.